maanta wadankeenu wuxuu marayaa meel halis ah oo khatar ah oo u baahan in laga digtoonaado in fitno la kiciyo waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrinta ayaan darada ah ee ka dhacday ceeri gaabo waxaan ka xunnahay muwaadinka la toogtay ee la dilay ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ehelkiisiina waxaanu leenahay sabri iyo iimaan ilaahay ha idinka siiyo ciwad kheyr qabana ilaahay ha idin siiyo waxaan ka xunnahay sidoo kale rabshadihii shalay ceeri gaabo ka dhacay iyo sida ay xukuumaddu uga jawaabtay iyo dadka dhaawac uu soo gaadhay oo iyagana aan caafimaad u rajaynayno maanta waddankeenna waxaad moodaa inay ciidamadu amaba dowladdu ay ku dhiiranayso in dad si fudud loo dilo waan ogeyn halkan 12-kii ox dadkii ku dhintay ee la dilay maantana ceeri gaabo hore ceeri gaabo cid baa loogu dilay burco cid baa ugu dhimatay waa dhaqan cusub oo run ahaantii soomaalilandna dhibaato cusub u horseedaya in si fudud dadka xabad loogu dhufto oo ay u dhintaan waxaan leenahay arrintaasi ha la dejiyo xukuumaddu si caqli ah ha u gasho dadkan qori iyo xoog la yskuma hortaagi karaayo khalad kasta oo xukuumadda ka dhaca hadday istiraahdo khaladka khalad kale ku sii sax ceeb iyo dhibaato ayuunbaa ka imanaysa xukuumaddu khaladka ay leedahay waa inay qaadato cidda khaladka samaysay waa inay tallaabo ka qaado waa in dariiqii sharciga ahaa ee ay soomaaliland weligeedba marin jirtay cidda cidisha la mariyo waxa aanu ku baaqaynaa oo aan leenahay dadka reer ceeri gaabana istajiya nabaddana ilaashada haddii aa mudaharaadaysaanna mudaharaadkiinu ha noqdo mid salmiya oo nabadda soomaaliland iyo nabaddiina magaalada toona aan waxba yeelaynin oo aan waxba u dhimahaynin waxa run ahaantii ummadaha burburaya dariiqa ay maraan lagu gartaa dariiqa aynu maanta hayno khatar weyn ayuu dariiqaasi leeyahay waa dariiqa dadkii xukunka hayay ay dhagaha xidhanayaan waa dariiqa ciddii juuq tiraahdaba odhanaya xidh waa dariiqa jeelasha miciin bidaaya waa dariiqa xabadda sida fudud u ridaaya waxaan leenahay dariiqaasi meel xun bay nagu wadaa horaanu nidhi iminkaanu odhanaynaa dib baanu odhan doonaa war ka jooga dadkaa la xidhxidhayo waa tii shalay aad diidanaydeen waxyaabaha qaar waxaa run ahaantii dadku ay isweydiinayaan shalay madaxweynuhu waxaa maanta dhacaya oo dhan mid aanu ka hadalin ma jirto maanta muuse haddii la dhaha iqra kitaabaka oo akhri kitaabkaagii hore kitaabkaasi wuxuu u sheegayaa ficil kasta oo uu maanta sameeyey isagoo oo duuban oo rikoord garaysan oo shalay ka soo horjeeda hadduu suldaan xidhay hadduu siyaasi xidhay hadduu cid cabiriyey hadduu cid dhibaato u geystay intaba isagoo le soomaaliland ku dhismi mayso madaxweyne annaguna maanta tii baanu ku leenahay intaa aad shalay lahayd dib u dhegayso oo maanta adigu isku dheh intaa aad shalay ka hadlaysay ayaa runtii ah taasaa xaqiiqadii ah soomaaliland salaadiin la xidho siyaasiyiin la xidho dad la cabudhiyo dad la toogto midnaba kuma dhismayso midnabana hore uguma soconayso aadna kursiga sidaa kuma joogi karaysid kursiga sifo sharci ah ayaad ku timo waa lagu doortay sifo sharci ah hun baanad ku joogi kartaa xoog cid allayaale cid maanta qarnigii 12-aad ku joogi kartaa walloonay u jirin taas in qalbiga loo sii daayo oo la ogaado soomaaliland waxa ay ku dhismaysaa wadajirkeedoo la ilaaliyo midnimadeedoo la ilaaliyo shuruucdeedoo la ilaaliyo nabaddeedoo la ilaaliyo dadkoo xabad lala dhaca ku dhismi mayso dadkoo layska xidhxidho ku dhismi mayso dadkoo lala ficiltamo oo la dabaguro kuma dhismayso ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta waxaan leenahay taariikh baa isqoraysa waxa aa samaynaysaan waxa ka dhalan kara u fiirsada laakiin watacyaha udunun waaciya qofkii caqli leh iyo dhegihii garaad leh ayuunbaa intaasi garanaya laakiin kuwa kale marka ay meel laga soo qaban kari waayo joogto markaas ayay hambabaraan oo ay baraarugaan waxaan rajaynaa in caqligu shaqeeyo wadatashigu shaqeeyo nabadgelyadana la ilaaliyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.